garaadada khatuma state oo in soo salaamaya waxaan idinku hambalyeynaya go'aankii taariikhiga ahaa ee taariikhda idin galay ee shalay ku dhawaaqday kadib maalmo badan oo warwar nagu jiray oo la garaadadii waa la taagay way islaayeen soomaaliland bay ku soo noqonayaan fariin la idin soo dirayay oo lalahaa soo noqda waan idin xafinaynaay waxaa saxalool xumaan noo keenay annaga uun maaha intii khaatuma jeclayd intii horumarkiina jeclayd daarnood iyo harti oo dhanba khilaaf baa laydinka soo sheegay inaad iskhilaafte laakiin shalay waxay caddayseen khilaafkii inuu dhammaado oo bistikalkii idin hortaagnaana inaad ka tallaabsateen wixii shicibku doonayeen ay dadku doonayeen inaad ku dhawaaqdeen baad sheegteen taas annaga naga farxisay taasaana idinku habalyeynaya go'aan qaadashadu raganimo ayay u baahantay waa geesinimo in decision makerku inuu go'aan qaato raganimo weeya khilaafku amba istiiditaanku wuxuu keenaa baaba destruction buu keenaa waxaa victim u noqda waxaa dhibana u noqda shicibka dadka ayaa shicibka ayaa dhibana u noqda oo darxumo iyo qaxooti iyo ihaanad iyo dil bay ka mutaystaan iyo qax ayaa keena khilaafku wuxuu keenaa destruction waxa la yidhaha baaba shicibka ayaana u noqda victim iskhilaafka maalmo dhan waxaa lagu dhaantaynayay khatuma state way burburtay oo garaadadii baa islaayay waa la taagay waa la falay haddeed way isku reer hebel iyo reer hebel bay u kala baxeen qoryo isku haystaan baan maalmo dhan maqlayno caloosheeda warkaasi war fiican maahayn waan ka naxaynay waan warwarna waa nagu jiray warwarkii uu naga baxay maanta farxad baanu idinkula hadlaynaa waxaan dhegaystay garaad halkaa ka hadlaayo wuxuu leeyahay annagoo zero option joogna oo wax noo hadhay ayna jirin ayay 15 baabuur cumar maxamuudina soo galeen waan garab yacni unu annagoona qoriya sida sidaasaan dhulka ku xorayna khatuma state in la xoreeyey harti oo dhan baa ka qayb qaatay warsangeli majeerteen dhulbahante dashiishe harti oo dhan cid walba way ka qayb qaadatay khatuma in la xoreeyo oo laga saaro invaderiski yowm alqiyaama ahayd calool xanuun bahay iyagoo idiin muuqda invaderiski ku dhulkiina soo weeraray invaders waxaa la dhahaa wax bilaa sharciya oo wax ka qabanayaa jirin oo dugaaga oo ku cunayo ku dilaya ayaa la dhahaa invaders maamulkii hargeysay invaderiska ahaa waxaa idinka saaray midnimo midnimo harti midnimo daarood midnimo dhulbahantay ka bilaabantay inaad iska saartaan puntland qaybta ugu weyn bay ka qaadatay madaxweyne saciid deni taariikhda ayaa qoray nin jecel iyo nin neceba hadduu joogo iyo hadduu tagaba uu ku suntan yahay inuu halganka qayb weyn ka qaato iyo dadka qurba joogta dhulbahante ee iyo harti iyo daarood oo dhanba way ku sutan yihiin iyo nin kastoo idin garab joogsaday guul baad gaadheen obstaclekii ugu dambeeya waad ka tallaabsateen dowlad baad dhisateen xoog u socota oo weliba high speed ku socota puntland way idinka weyn tahay maamul soomaaliyeed oo idinka horreeya weyn markaad wiilkaaga gabadh u doonto adigu guursani maysid ee lagu siiyo isagaad u dhisi isagaad qurxini isagaad maalgelini isagaad ku farxi quruxdiisa puntland waa sidaa idinkan wax idinla doontay inaad guulaysataan oo dowlad walaalaala noqotaan ood garab istaagtaan bay wax idinla doontay iyadaa idin doontay qarannimada iyo dowladnimada waa idinla doontay marka iyagu markaa kuma jiraana waa idinka taladu idinka ayay idin joogtaa nin walba inankiisa wax fiican buu la doonayaa gabadh hadduu u doono isagu guursan maayo isaguu dhisaya inankiisu qurxinaya sidaas weeye puntland garabkiinina joogsatay wax kastoo wanaagsan baan idin rajaynayaa inamadii yaryara ee diisembartii hore ilaa diisembarta dhufayska ku jiray intii dhimatay intii dhaawacantay iyo inta ka hadheba waxay doonayeen waa inaad yeeshaan waad ku qasbanaydeen waana samaysan ood ka farxisaan mishaar kuma qaataan dhalinyaradaas waxay leeyihiin mustaqbal kii dhaawacma axma yidhaahdo kii dhinta waa la-aas waa la-aasaya aabbihiina uu ku faraxsan yahay odaygii halka labada inan kaga dhinteen kelmaddii aan ka xasuusta waxaa ka mid ah maanta hablaayagii haddaan la laadayn
ودريق اللي قولها الذين ولا تشيدين حبلها يد حبله يدل بهنتي وحيد ما نيجي عاد إنتان شرفت ما هينا إنك إنما ذي هذا دينتين تاسس سمالودن وذا تاجن تيمات خلاف إسكيل عالية خلاف دحدي إني وحكينا يا ديستركشن تاول نجاي العالية جرب كنا الله قالوا والله يدك خد دينا يا وما تكلوا ده واحد تين رود موبل موبل بدو تين ضدك كلا كنول مامور كاني انفيد ديسكا كوس نول برود مودل بادو تيم ان لا يدك لا قيبي وا لوغو تلغلي ان اس ديشان دقاله لوغو بخيي او قال ادنكا لا سو ادهكسنيا دقاله لوغو بخينيا ان لا يدن بابيو وانا اسك جرتان دوغاتا نيكاستو او هرو ماركي نديدون ايد كميدا حدغيسننا ماجورتي هو حي دوريان كو سوقد هلكي ماجورتي هو سوقدان منورتي انا قعدت سو قبط dad baajira neejir ilaahay u abuuray inay destructive noqdaan oo wanaagga baa ka sheekeyn oo ilaahay u sameeyay inuu yahay destructive ka hadhigaysanina hore u socda anagana role model baa noo tiray ku daynayna dadka ku nool maamul kareef saaqiday wadogtiin waxa uu sameeyo tusaale waxa uu reerkii garxajiska la yidhaahdo gudi markuu sameeysto gudi baa laga daba sameeya ka daba qufada iko walaalada way ka daba qufada waxa ay ilaahdaan bay been ka soo qaaday ka daba qufaan saasay dadka isku dirayaan habar jicla wadar keesan qarna dagaal bay doonayaan qarna ma doonayaan wal isku dirayaan umada meesha ka degan wada degan wada ka dhibaatada taagan dulbahaante mid dulbahaanta golaha gurti ku qodbadeenay wuxuu laha daarood baan ugu soo duulay waana daarood waxa soo midan bay isticmaalayaan kuwaas isticmaalayaan سيستم كاس اسكيلاليه مرود مودل بعد نوتي وعكلون روافرين ان تركي ودرو ورتلدينا اسكو دوا فريستا اذا عدها اسكي جوابنا وحدين كقديهين هوس ودا هلا دكت كو ودا هلا يا ليدن مغلب وسبر كو ودا هلا استاب شو يهوس هذا يا فوري كو ودا هلا اذا عدها اسكو مرينا شيكرا inaga u jeedadeenu waa inaan ka xurona maamulka invaderiska invaderisba la yiraahdo wixii kugu soo duula buto wax waala dad waalan maxaa la yiraahdaa dad kugu soo duulay oo na ku naxariisanayn oo ku dilaya oo ku dulmaya oo ku boobaya oo ku cashuuraya oo ku naxayn oo ku bahdilaya dumar iyo ragba ayaan ku hoostirnaa waa inaan ka xurona وين الاسعار كودينا دربانتا وين كودينا هرتي وان وين كودينا هلك اي جوكسدين وين انو ولا جوكسنا سيدي غرحيس لو سميه ان اسك دبا قفيد ور عدا عدا هاي اسكو مارينا هادلك غعما جل جيره هوس با لو ميدا وخي انغا دخه ايدين كا دخه اي هوس ميدا بلنتينو وا سيدي مامول كان نو هوس بي لاينو واخ كلو انو يالا ما جبتو انا كوس بحنا مامول كان مو يعني وانفيد السوية ووحي شرعي كان قبل يانجرد او كبهدل ايه او كدل ايه اقرشنا ويان والنظام وحكا قبل ايه شرعي تون عن الحين وضاد ياح ايه كبوبا ايه وحكو اقولين انا انا لتشو قانون وحلق بسنة ودنبي انك هو سبحانه اي نكو دينا الله سعانه انا دول بها انتكو دينا هرتي انكو دينا هلك اسكت تاقين وانا اسكت تاقنا ينقونا انك هو سبحانه ساقو نقص بطن Soomaali waan salaamaya farxad baan idinku salaamayaa waxaan ku faraxsanahay go'aankii garaadadu ay qaateen baa anaga na farxad galiyay wixii aan maqalayn way islaayeen way iskhilaafeen way soo noqonayaa way ku dhaanteenayeen dhimay wadaadkii uu sayidkii Ilaahay raali ka ahaado radiyallahu anhu wa rahimallahu wajhu sayid maxamed abdullah xasan way ku dhaanteenayeen dhimay wadaadkii dhulka waa ka soo bixi jiray dhowran oo maqan وكو ودا ود غاركاي وخي اي شيغي وخبا كبا جيران وخبا اسلاي وان فلاي ابا غادا سخيراي وسو وي مربوريا ييغا استلاي وخبا كبا جيران وانا غاركاي غراددي مود بي كيدحد ميل في عمي كسو بخين افتين صدي حي كسو دخ بخين سومالي وانا غاركاي هلكا سن كو ديننا رود مودول بي انغا نوين اد باجي سلاميا